si guud loo eego waqtiga ugu horeeyay fiction taariikhda Soomaaliya ku bilowday wuxuu ahaa 1974 1974 novelkii ugu horeeyay oo Soomaali ku qoran waxaana la oran jiray aqoon darro waan Cabdiciil uu yeelay jaamacadda London waxa qoray Faarax Maxamed Jaamac Cowl nin la oran jiray 82 Professor Gush Professor Gush magaciisa rasmi wuxuu ahaa B.W. Anderson Whiskey wargeys oo Qadar Cabdiweli halkaas uu fadhiyaa oo London ka soo saari jiray anaga dhan reer London aanayna iskari 2001 novelada af Soomaaliga uu turjumay Professor Andrew Whiskey aan af Soomaali ugu qoray magazine-kiis 2011 I think Kobig ina Qadar uu hayo 82 af Soomaali af Ingiriis uu turjumay sheekadii ahayd aqoon darro waa uu Cabdiciil dadka marka taariikhda darsa Afrika meel walba waxay jecel yihiin novelada kan taariikhda waramay qaar wuxuu ka waramay moogtay ayadoo jecel laga waramayo ama wax kale laga waramayo ayaa waxa laga waramayaa xilli taariikhda dhacay marka aqoon darro waa uu Cabdiciil wuxuu ka waramayay 1913 ilaa 1922 waa xilligi ay daraawishta si burburaysay abaara badan dadka Soomaalida dhulkeeda geeyga uu ka dhacay xilli loo bixiyay dhulka Soomaalida xaraam cunay xaraan lama cunay baqti laakiin wax u eega dhacay abaar baahi daran reebtay oo colaadi britishka iyo daraawish dhexmareysa reebtay marka tiyo imagineer speculation oo ah in wax la mala awaalo xilligii min dhaa aqriyay dokumentigi Faarax Maxamed Jaamac oo wuxuu aqriyay dokumentigi gaalada britishki marka imagination uu sameeyay the same waa sida ay sameysay Nadiif Maxamed ya buqeedi black mama boy oo soo baxay 2010 oo novel of ingiriis oo ay ka qortay aabaheed sidoo u noolaa dagaalkii labaad sheekadii aabaheed ay rabtay inay taariikhdiisa qorto oo siiman ahaa dunida maray dad la taliyo yiri de book aadi hadda ka qorto biography ama autobiography de un jamaadaha su'aala nin un qof cilmi raadinaa una aqrinay laakiin waxa la aqrinaa haddii aad ka dhigto qolo cadaana la taliso novel u bedel buug uu jeedaa waa novel laakiin sheekadu waa sheeko dhab ah oo dhacday aabeed ku dhacday meelaha uu maray tareenadu raacay iyo Alexandria Egypt iyo dhulka uu maro dhan markuu ka baxay Hargeysa ilaa iyo England soo ku galay iyo Liverpool meelo badan marka muhiimad gooni ayay noveladu leeyihiin aniga mar walba waxaan ku soo daraa jaamacadaha markaan ka hadlayo wadamada burburista